maanta waxaan ka hadlaynaa greenhouse system oo ah beeraha casriga sababaha greenhouse aan u doornay waxaa ka mid ah inaan isku dheelitirno temperature-ka waraabka iyo cudurrada maanta waxaan xoogga saareynaa yaanyada yaanyada markaad beeraysid waxaa u baahan tahay abuur tayo leh waxaa u baahan tahay media oo laga sameeyey qumbe la khamiiriyey oo la shiiday oo lagu daray digada si nafaqo aad uga hesho sidoo kale waxaa u baahan tahay geedka lagu xanaaneeyo ama nursery-ga iyo biyo halkii god waxaa gelinaysaa hal seed saasaa meesha ugu beeraysaa meeshan waxay xanaaneynaysaa dalagii inuu meeshii si wanaagsan ugu koro waxaan beeranay abuur la yidhaahdo ana F1 oo abuur wax soo saarkiisu uu aad u badan yahay markii aad intaas samaysid oo nursery-ga ku diyaarisid waxaad biyo siinaysaa subaxdii hore markii 12 saac sidoo kale waxaad biyo siinaysaa galabkii adoo ku waraabinaya jelmadda muddo 23 maalmood ama 25 maalmood ah intaa kadib waxaad ka soo saaraysaa meesha ay ku xanaaneynaysay oo aan hadda ku sameyno nursery-ga waxaad geynaysaa beerta waxaan ku sameynaynaa transplanting oo abqaalidii aan samaynaynaa muddo 25 bir kadib markaad beerta ku soo wareejisid technology cusub oo qaybta waraabka waxaan samaynaa drip irrigation oo ah in geed walba si siman uu u helo biyaha marka tubadan meesha dhex qaadayso waxay geed walba gaarsiin doontaa biyaha iyadoo ka imaanayso haanta markii beerta aad keentid geedkii drip irrigation-kaagi ugu samaysan yahay ama waraabkaagii waxaa samaynaysaa waraab oo daily ah maalin walba subaxiina 30 daqiiqo galabkiina 30 daqiiqo oo fuusto waxaad dhiganaysaa oo 1 liter ah 500 subaxiya ku shubaysaa 500 waxaa ku shubaysaa galabkii 45 bir kadib geedkii wuxuu gaarayaa heer uu xoogaysto waxaa samaynaysaa caleemo waxaa u baahanahay in laga jaro oo caleemaha qalalan sidoo kale xarig in lagu xiro oo technologiyada cusub loo adeegsado xarigga marka waxaa yaanyadii beerta caadi lagu beeraya iyo yaanyadan isku mid maaha tan way dheeraanaysaa in marka xarigga lagu xiro ayuu u baahanahay 45 bir kadib wuxuuna keenayaa ubaxa ubaxana in la ilaaliyo geedka markuu keeno ubaxa oo la gaaro heerka ubaxa muddo 45 maalin kadib lagu sameeyo staking oo lagu xiro xarigga wuxuu maalintaas bilaabayaa inuu mirihii keeno oo mirihii dhalo waxaa la gurayaa maalinta 8aad 3 bil ay ka dhimantaa 10 beri ilaa muddo 6 bilood ah waxaa la gurayaa yaanyada beerta ku taallo marka qaabkaasu u shaqeeyaa greenhouse technology-ga waana qalab wax weyn kusoo kordhiya wax soo saarka dalka geed walbo beerta ka mida waxaa laga filinayaa inuu soo saaro 10 ilaa 15 kilogram oo yaanya waxaan loo fiirinayaa abuurkaaga